بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. وسلام يا جودهان أمة الصوماليين. وعن تقول سلام يا سلام يا سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سو دواله أنا سو دواله شهر قرية شهر قرية قدماتي شهر قرية جارسي وقلياش أردن. وعندما تكالي نوح وهي حقيقيين كقصة عبد الله سبحانه وتعالى يا واحد ذلك كتشرين وكالي نا الله شرك لي فضلا. بسم الله الرحمن الرحيم. مرلا بعد بان السلام يا وسلام يا أمة الصومالية ملك شوكتبا وانا سلام يا جودهار رئيس صومالي لان runtii waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo war hubka lala dhacay laascanood olaad laascanood ka socota xasuuqa iyo dilka laascanood lagu hayo hubka loo urursaday iyo ujeedooyinkiisa. Xaqiiqatan waxaynu marka hore mar labaad ku celinayaa waxaan anigu aan aaminsanahay olaad laascanood ka socota iyo dagaalka laascanood ka socda waa xasuuq وحسوق بهاللماء وحسوق آن كدوني كي حكومة دي محمد سياد برعاية كجيسة تي برعو إيه هرجيسة ومن النوع ومن عن معنى كدون لهين سيدي اللول لين يدولة دي محمد سياد برعاية لقع عبني أي برعو إيه هرجيسة وحقو حسوق دي سلك أي الله وحسوق يا الله سبحانه سلك بالله لين يا شعبكي si leega baa loogu isticmaalaya hubkii waaweynaa iyo taangiyadii iyo madaafiicdii yacnihii wax alla waxay labadaasi ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaan doonayaa inaan u tilmaamo oo aan si gaara iyagana fariin ugu diro beesha dhulbahante iyo beesha garxajis. Waxaan doonayaa ummaddu inay xooggaal u noqoto waxaanay goormay bilaabmeen Soomaaliland hore ma uga jirtay miyay hore uga soo dhacday taariikhdana mamid cusub baa rubahanta yaa laynaya maxaa loola dagaalamayaa ujeedadu maxay tahay waxaasoo dhan baa u baahan laisweydiiyo. Idinku waxaa ka adkaataan inay idu gaadhsiisaan oo sheergaraysaan ka adkaada beijkana flowgreeya si aad uga ogaataan xaqiiqooyinka dhabta ah ee socda. Waxaanu mar walba ku dagaalamaynaa waxaanu mar walba ka hadlaynaa waxaanu mar walba codkayaga iyo afkayaga ugu hiilinaynaa waa cadaalad. Ilaahay baa ogol inaad cadaaladda u hiiliso. Ilaahay baa kuyidhi cadaaladda u hiili. Ilaahay baa kuyidhi cadaaladda u hiili oo af iyo adin iyo gacan kaad ugu hiilin kartaba ugu hiili. Waxaynu rubaanto ku raacayna maaha reernimo maaha inaanu anagu rubaanto nahay ما هاقب يالد لكو عداد خوب كمان تلالد عيون ربهان تقل وحسوق يعرور تودا وهو كي قرحة